culimada mar kale waa mahadsan yihiin. Su-aalo yar bay soo gaadhay oo aan doonayaa insha allahu tacaala inaan culimada weydiino. Doctor, waxaan ku bilaabayaa doctor Cali, mas'aladii uu ka hadlay su-aal baa ka timid oo la leeyahay waddankan waxaa ku badan markii ay gaaladu dhintaan dadkii asxaabtooda ahaa iyo dariska iyo waxay weydiistaan kaalmo dhaqaale oo ay aaska ku samaystaan. Marka dhaqaalahaas aaska ay ku samaynayaan, aniga oo muslima ma bixin karaa, aniga oo shaqaale islam nahay saaxiib nahay ma bixin karaa, yani shaqada aanu wada joogno saaxiibnimada saasaan ka wada, dhaqaalaha ma ka qayb qaadan karaa ma bixin karaa. Waxaan ugu dari lahaa doctorka oo ay muhiim tahay inuu ogaado halkan waxa ka dhacay, dhaqaalaha la ururiyo keliya aas keliya looguma talagale, aaskooda waxaa ka dhaca acraaf iyo dhaqamo iyo muddo in la fadhiyo iyo in khamro la cabo, reerka xoolahooda in cagta la mariyo oo wixii uu ka tegay oo dhan la wada cuno. Marka meeshaasi waxaa ka jira qaab aas ay sameeyaan oo laga yaabo ruuxa waddanka aan joogin inuusan tasawurin. Marka lacag ma kaga qayb qaadan karaa, gacan ma ka geysan karaa? Falee tafadal mashkuur. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Su-aasheyda sheekh soo dhaafta maahayn, meesha isagaa degan wadcigan waa suu taswiiriyay, laakiin waxa ay qabanaya marti email waa loo taliya marka ma iska dhegeysanay insha allah. Laba shay aan kala saarno masalada asalkeeda, marka culimmadu ay fasireen fabacaha allahu waraaban yabxathu fi lardi ليريه كيف يبالي سوءة أخيه، قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الورع فأواري سوءة أخيه، فأصبح من النادمين. من أجل ذلك من في إشتاري يمس مالك له، لما تفسير بيا لمسا. مالك الله مريم. كيف قال اسمي ديان قفك قالك يا بنتي إن لحرار إلا كفانيو شرعا بنيها، صلى الله عليه وسلم أنا مصاب اسمي. قلت إن جمهور الفقهاء أرجحوا ما أركان إن الحبارة ولكفنيو ولدقو هو ما أركان. رواية درس طبعا أبو حنيفة الإمام الشافعي الإمام أحمد بن حنبل رواية إن كستو الإمام مالك وخلاف سيه وحين أصل وعلي حديث في علي بن أبي طالب الإمام أبو داود البيهقي الإمريني إن عمك الشيخ الضال قد مات. علي بن ابي طالب به وكوضه يا بنتي مركز النبي صلى الله عليه وسلم بيريها ترى صاحبة واحنا كان قاصمين وصلاتي في دولة بيت المال. وحديث عن حلاقاتكم ان البنات هدي بفقد الليل هدي لوايو اوف اوف كحبالة اما كفني اما شريف. الامر كنت قال ان مساله كروه هدي قفك كان u baahan in dacmi la siiyo la taageero si loo xaraalo meydkaas wax u bixi kara aanay jirin, meydkan meeshu iska yaal, cid kafaninaysa aanay jirin, cid maydaysa aanay jirin, inay bannaan tahay in lala yimaado. Maxaa yeelay qawaacidii usuuliga ahi kulli waxay ahayd wixii aanan waajib haddaanu dhammaystirin ilaa bihi, haddaanu madub dhammaystirin ilaa bihi, haddaan ibaaxa dhamin ilaa bihi, wixii dhan xukumkeedana qaadanaysa. Laakiin taswiirka sheekh hadda u sheegay oo ah in waxa loo socdo aanan ahayn meyd baa la kafaninayaa iyo waa la mayray keliya inaanan ahayn, laakiin loo socdo waxaa la rabaa in markaa maqaayad laga dul furto iyo howlo kale taa haddii ay tahay munkarkaana oo mutayaqan cinda ku yahay taa ma banaana biayi xaali min alaxwaal, mas'aladu way cadda. Maxaa yeelay waxaad noqonaysaa qof munkar dacmiya, laakiin ninka kan wax xabaalaya ma leh meeshu iska yaa uu dhintay. Asalka waxa waa biniaadamka in la xabaalayo meesha looga tegin wabilahi tawfiq. Jazakumullahu khayran. Halal su-aal baan culimada weydiineynaa kadibna fadhiga waa xidhinaa insha allahu tacaala. Salaada cishaan joognaa marka
الشيخ عبد الرشيد نقصه حلي دونه إن شاء الله وينو دعين دونه دعين بدون المصرحة صدي انت كور ريسا الشيخ محمد دريس هل سؤال بان كوجه الشيخ مصطفى هل سؤال الشيخ محمد إدريس وحام كوجه يا سؤال كتمت قبلها وعبشا إليه قبلها مسلم كأ رقى مسلمين تيه ويكو عياران الصومالي دوا سلمان وهي قدرين رقى هلا وعدي علموه رقى وعدي رقى قبلها وكو عياري شو محمد وحا سؤال شاء أقول دوري وحوغا خبير بكو يريه لنكا السنة واركا وعليها فلده فضل مشكورة كلمتين هكي إلى هذو عبشرة قبلها كتب نعم الحمد لله سيقول هانت بسؤاله يعني اللي لو يدي وعه ربو صومالية قبلها ويكو عياران marka intaas waxan ku sii darayaa anoo gabdhaha su'aashoodu inay gartahay yaqiinsan tabaan itlaaqa la itlaaqiyo oo la yiraahdo ragga Soomaaliyeed gabdhaha way ku ciyaaraan itlaaqaasu ma fiicna waayo yaani adabta uu nabaro quraanka iyo sunnadu ay nabarayaan waxa weey wax walba xataa gaaladii buu ilaahay soo kala reeba ya منهم أمة مقتصدة وكثير منهم فاسقون ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله أنا الليل وهم يسجدون يعني إطلاق ما فينا لكن وحن كرع صنع هذه أرن الله هيد أرن الله هيد النمام بدن أو صوماليات إن بدن أو كم ذي قبلها ويكون عياران أرن كاسوا على وافقينا وصحوية وحبدا باكتشرة أنت أنا وكل أنك أجهل هالنقطة دين عجورك مركو بلا بنيو وصف ضد قبلها الوقاتو أما الوخيامو أما اللوغة بحو أرنتا تمركونا أسنا نقنهي ويعني ضعفوه أصلها ضعيفوه يعني وحدان ضعف في قوض علم الذات حتى يعني النبي عليه السلام مركو ضعف ذاك الله ضعف ذا مركو الله رجع ودم ضعيف معه رجع قاربة ضعيفة المها يروك له شيخ دأ دأه وينادي ضعيف كان عضيه لكن دمرك يقولون الشيخ والطفل يروح على إسرائيل والنساء يقول لما كل الريبين مديار يوم مديوين ضعف واس كدات مركز هذا درتين خيانة دوكو بلانت حق الرجع وبلانت إنك استوى جيران دمر كان قبل هذا سنة الشيء كوي يجون بهالدلاء رج بلان حنيا قوي ويجيران لكن وكل يري هنا أنا وأنت على قياسته هي قياسته إذا حق الرجع وبلانت هاي لقوا حق الودين أغلب أغلب اللي بيلبس نعم حديث كيو شيخ شيء مرق ويجرى قار ماركتي سداسة عموما محلنا هاي سكو دهانات وحنونا يا قبلها وقرت وضع وشب بدني ويجر تاكوري أدبا لغا عمنا يا حنو دردار ما يرق قبلها هنا إنو أطرنو لكي إنو قرسن إنو إنو أطرنو وسيو نارسن إنو أدريالنا وان وناكو قرسن هدي أن لهين كرين وناكا لغو سيدايو وأنا سيدي إيه بأن أمري إلهي سبحانه وتعالى من آيات القرآن كان ليس دمرا عاشروهن بالمعروف أمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم وصياد مر والب وحي أبضانتها حق الرقع لأنه ظلمك حقود كبنين ما ركي سيدي يضو وحبضان للي هي دمرك نمانك مارت اتقوا الله في الرجال اتقوا الله في الرجال ما بدنا لكن حق الرجل يكون بلانطع أيضا تلك حدود الله فلا تعتدوها ومن يتعدى حدود الله فأولئك هم الظالمون أوفق الظلم النفس مركا
waxaan leeyahay gabdhaha inagu turno waa hooyo, waa walaal, waa eedo, waa habaryar, waa gabdhaha inuu jecelna waa gabadheeni. Marka gabdhaha loo tur, aada iyo aada ha loogu tur, macruufa lagu guursado, yaa la khiyaami, haddii ayaan ku anficinna ha dulmin oo mucallaqaha ka dhigin. Mucallaqada aada u fara badan, tadaruha kal mucallaqa, ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay maya aliqi. Waxaa badan ku furi maayo orod cirka soo leef, bal sheekhi ku furi lahaana. Mashaayikhduna waa ila ogyihiin, rag badan waxaa jira tahdiid u timaada, maada iga furi kara, naqan jeera lagu yiri shaaci, ma iga furi kartaa xaaskii? Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka way badan tahay daa'idaadka noo yimaada, intuu dulmi sameeyo oo gabadhii mucallaqo ka dhigo oo aanu cishrana kulahayn macruufna kulahayn oo iska maqan yahay hadduu doono oo haweenay kale iska guursado isagu, booyadi wuxuu rabaa halkaa inay timaado, markaasuu oranaya caryaa u dhowaada, laygamana furi ka, yaa iga furi karaa? Yaa anigu mid baan mar Maraykanka kala soo hadlay, islaantii ka dacweynayso 10 sano ay kala maqan yihiin, gaasaan gurigiisa goocay, islaantiisi muu iskala jiifaa, waddankii buu joogaa. Yaa islaantu maxay la qooqan tahay, maxay rabtaa? Ma da'daanay rabtaa furriin? Yaa waraadi da'deed waxba kaagin, ama ha rabto ama yay rabin, qof weyn weeye ama ha weynaato ama yay weynaan, xaq bay u leedahay. Adigu waxa idinka dhexeeya xarigii idinka dhexeeyey maxaad u haysataa? Adaadan maaragtay aadan dhaqanayn, maya yaa furi kara? Cid iga furi kartaa ma jirto, anigu ma furin, meel aan ku furana ma jirto. Marka waxaan ku yiri sharcigii kugu xiray ayaa kaa furaya. Kaasoo kalena insaa loogu jawaabo way mudan tahay. Marka insha allahu tacaala, cumuuman waxaan leeyahay gabdhaha loo turo, waana sidii nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu yiri istawsuu binnisaai khayran. Anigu intii baan idin xusuusinayaa, wabillaahi tawfiq. Jazakallah khayr sheekh maxamed. Su-aasha ugu dambeysa gabagabada ka hor waa su-aal soo noqnoqota, horeyna looga hadlay sheekh Mustafa loo jeedinayaa ama la soo magacaabay, waxaana loo soo magacaabay baa meesha ku jirta masaa-ishan uu ka hadlaa. Marka wadaadada hulaha way kala leeyihiin, wixii dumar iyo islaamo iyo xaafado iyo ku saabsan waxa idin ishallo aado, wixii masaa-il cilmiga iyo casriga iyo diinta iyo iswaafajintaana waxa iska leh sheekh Mustafa iska leh, wixii qur-aan iyo hawlihiisana waxa iska leh sheekh Cabdi Rashiid ba iska leh. Allah ibaar fiik doctorku, isagu inta waxaan u malaynayaa inuu qayb ku leeyahay. Allah idin barakeeyo sheekhana, masaladan waa masale iska soo noqnoqotay. Waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay saa-ilkeenu qur-aanka wuxuu sheegaa dhulku inuu fidsan yahay, qolyahan muxuu ahay falag, culumta falaga waxay sheegaan inuu dhulku wareegsan yahay ama kubad yahay. Marka la qur-aanku wuxuu sheegaa dhulku inuu fadhiyo, iyaguna waxay leeyihin dhulku waa socdaa. Marka maxaa say isu waafaqaysa si kooban? Yaan ugu rajaynaya insha allah taala sheekh inuu uga jawaabo. Jazakallahu khayra. بسم الله. dulku waa fidsan yahay waana kurowi, labadaba wey uu fidsan yahay. Dawa idinka arka waa like a ball, waliba waxay idhaahdaan waa sida beedko kale. Inuu sidaa yahay waa masale iska fudud, waayo dayuradda maanta galbeedka u duusha barigay kaaga imanaysaa, deynu xaggaa u duullo barigaynu ka soo geli karnaa. Waana masale mushaahada hadda, yacni maaha masale u baahan adiladii cilmiga ahayd ee la baari jiray caynka, waa masale mushaahada. Yacni waxa la isweydiinayay dayax jaamacadkii la saarayay nimankii muslimiinta ahaa,
culimada muslimiinta la isugu yeedhay marka niman muslimiina raacaya 24 saacadood 16 jeer bay dhulka ku soo wareegayaan marka say u tukanayaan bay wadaadadu ka fatwoonayaan saacadii bad kasta habeenya maalin buu dhamaynayaa saacadii bad kasta habeenya maalin buu dhamaynayaa marka saacadii bad ka mashantii salaadood baa la tukanayaa mise 24 saacadood baa la sugayaa mar la tukanayaa waa in kana 16 jeer dhulka ku soo wareegayaa waxaan wadan leeyahay marka deewa masala mushaahada وأنا وحي أبهي علماء المسلمين تي واقي هرا التقريرية عن فيلا يا قرن السابع والسادس لأن عند العلماء المسلمين وحي هاي المسائل كعام كان مرق وكتشرين إلا وذا الرميسين وأمرك إنه كرة وين وضع كهذا الله واتشر عن الدوضي الرويم كالقصة وقراء وبسايد يدي ما لها كان أورك دان لي أي وحي أبهي الرس الصويران وقلب يرو عبعيد يرو هل كان مرأي سوى سامو سوى لكن waxay u badan tahay inaan saxay taasi waa mas'alada koowaad talaabada maxay sheekh ilaahay bay socodka iyo taagnida socodka taagnida yow soconaya wali badhow socodo kala nooc soconaya socodka qaarkii waa waxay fusuushu ku samaysanto xagaa iyo jiilaal iyo guul iyo waxa kan socodka qaarkiina waa habeenya maalinta ku samaysato aniga on its access in kuwareega waa waxa keena habeenya maalinta yukawiru layla ala nahar ba ilayta imamiya takwir ka bataqaana takwiru al-imama wa sida sheikh ibn dubay naa wa gaad aanu dasaw dubto ilay wuxuu leeyahay habeenya maalinta isku duuba subhana wa isku duubay waye habeenku marku siibaxay maalintii soo galaysa xagga kalena maalintii baa ka siibaxay habeenka soo galaya waa takwiir takwiirkuna wuxuu ku yimaadaa bay leeyihiin wareegga dhulka wareegga cala kulli xaal masaa'ilaynu hadda waqti badan u hayno diladeeda cilmiga ama nusuusta culimmadu dalishato laakiin waxaan leenahay in culimmada muslimiinta ee caamka ee masaa'ilka kan ka warrama qadiiman wa xadiisan labada masalabada way sugayaan wallahu a'lam.